kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meelbood caalamka joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka. barnaamijkana waxa idin la socodsiin aniga Cali Xildoon. qodobada maanta aan ku soo qaadan doono kuwooda ugu waaweyn waxa kamid ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo mar kale ka badbaaday isku day afgambi. dawladda Itoobiya waxa ay eedayn u jeedisay dawladaha Masar iyo Suudaan kadib markii ay fashil ku soo dhamaadeen wada hadaladii biyo xireenka. madaxweynaha Russia Vladimir Putin waxa uu saxiixay sharci u ogolaanaya inuu xilka sii hayo tan iyo sanadka 2036. markab ay lahaayeen sirdoonka Iran waxa lagu gubay badda cas. dagaal dad badani ku dhinteen qaar kalena ku dhaawacmeen oo ka dhacay dawlad deegaanka Soomaali galbeed. qaybaha dambe barnaamijkeena dhacdooyinka caalamkana waxaad ku daawan doontaan wadanka Philippines wiil dhalinyaro oo u geeriyooday jimicsi ay ku qasbeen booliiska wadankaasi kadib markii uu ku xadgudbay shuruucda COVID-19. qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan ku soo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka. واتاي داوديال ku soo dhawaada mar kale barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka badbaaday isku day afgambi waxaana la xiray in ka badan 10 sargaal oo howlgab ah oo saxiixay qorshaha afgambigaasi halka qaar kalena laga baadi goobayo gudaha wadankaasi Turkiga sida dhalashada bisha Ramadaanka oo kale. dadka la qabtay waxa ay kamid yihiin 104 saraakiil sarsare oo howlgab ah oo saxiixay warqad furan oo ay uga digayaan ka bixitaanka heshiiska caalamiga ah ee loo adeegsado maamulka bariga Bosphorus ee istiraatiijiga ah. marinkan oo ay aad u isticmaalaan maraakiibta waa goobta kaliya ee biyaha ah ee badda madow iyo badda Mediterranean-ka isku xirta. kanaalka la qorsheeyay in la dhiso ayaa noqon doona marin kale oo muhiim u ah wadanka Turkiga. 10 qof ee hore uga tirsanaa ciidamada wadanka Turkiga waxa lagu eedeeyay in ay ogolaadeen in ay dambi ka galaan ammaanka qaranka iyo habka kala sareynta dastuurka wadanka Turkiga. arintaasi waxay ka dhigaysaa in ay ku dambi yihiin xubno badan oo militariga ka tirsan oo loo maxkamadeynayo isku daygii afgambigii dhicisoobay ee 2016 ka dhacay Turkiga kaasoo ka dhan ahaa madaxweyne Erdogan. ku sugnaada halka aad joogtaan. dalkan waxa uu muujiyay sida uu uga adkaaday qof kasta oo ku jiray kooxdii waday inqilaabkii 15 July ee sanadkii 2016. waa taqaan halka aad mudan tahay waxa sidaasi sheegay afayeenka madaxtooyada wadanka Turkiga isaga oo careysan mar uu ka jawaabayay warqad ay soo saareen saraakiishan howlgabka ah. qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee wadanka Turkiga waxa ay dawladda ku eedeeyeen in ay ka buuxdo saameyn ay ku yeelatay cabsidii afgambiga. bishii la soo dhaafay dawladdu waxa ay meel marisay qorshayaalka kanaalka Istanbul kaasoo dhirirkiisu gaari doono ku dhawaad 45 kilomitir. waxa uu mari doonaa waqooyiga ilaa koonfurta Istanbul oo galbeedka ayuu ka xigi doonaa marinka Bosphorus. admiraalada howlgabka noqday waxay cabsi ka muujiyeen in arintaasi ay waxyeelayso heshiiskii Mantrag ee 1936 kaasoo Turkigu gacanta u geliyay in uu maamulo marinka Bosphorus uuna xadido maraakiibta ganacsiga iyo kuwa ciidamada. waxay qoreen in wada hadal kasta iyo dhaqdhaqaaq kasta oo heshiiskaasi wada xaajood u furi kara in la iska ilaaliyo iyadoo intaasi ku daray intaasi ay si fiican u ilaalinayso danaha wadanka Turkiga. dhismaha marinkan waa arin siyaasadeed oo lagu sheegay in Turkigu uu leeyahay xuquuqda badeed ee bariga Mediterranean-ka ee ku xirto biyaha jasiiradda Greega. xiisadaha ayaana sare u kacay sanadkii la soo dhaafay xilli Turkigu uu soo saaray gaas iyo nafto ku jirta aagaasi. jamhuuriyadda cilmaaniga ahayd ee uu aasaasay Mustafa Kemal Atatürk waxa militariga xilligaasi loo arkayay ilaaliyaha amarka cilmaaniyadda. hase yeeshee madaxweyne Erdogan oo hogaamiye xisbiga Islaamiga uu ku qoto dheer yahay ee AK-Party ayaa yareeyay awoodda militariga waxa uuna buuriyay dhaqamada muxaafidka ah.
sanadkii 2011 madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in ay gacmaha u banaysanayaan kanaalka Istanbul kaasoo noqon doona mid ka mid ah mashaariicda ugu waaweyn qarniga kaasoo qiimo badnaan doona kanaalka Panama iyo Suez. waxa uu sheegay in marinkaasi uu dhulka hoose loogu qodi doono 25 mitir ayna maalintiiba mari doonaan 160 doonyood. marinkan ayaa haddii ay ku guuleysato dowladda Turkiga waxa uga soo xiran doona balaayiin dollar. dowladda Itoobiya ayaa eedayn u jeedisay dowladaha Masar iyo Suudaan kadib markii ay fashil ku soo dhamaadeen wadahadaladii biyo xireenka ku saabsanaa. wadahadaladaasi ayaa waxa ay ka dhaceen wadanka Kongo toddobaadkan, halka sidoo kale Masarna ay digniin horay u soo dirtay ay ku sheegtay in wadahadaladaasi ay ahaayeen fursadii ugu dambeysay. wadahadaladii ugu dambeeyay ayaa lagu guuldareystay iyadoo dhinacyada ay isku jeediyeen eedeymo, waxaana wadahadaladaasi lagu qabtay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo. wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayaa ay sheegtay in wadahadalada lagu guuldareystay kadib markii Masar iyo Suudaan ay ku dhaga adeegeen qodobadii la isku haystay kuwaas oo ku saabsanaa saamiga biyaha webiga Niilka. Itoobiya waxa ay sheegtay in labada dal ay qaadeen tallaabooyinka ay kaga hortagayaan hanaanka wadahadalada ee lagu xalinayo muranka ee uu hogaaminayo Midowga Afrika. dhanka kale wasiirka arrimaha dibadda Suudaan ayaa sheegtay in Itoobiya ay handadayso dadka uu ka dhaxeeyo qaybsiga biyaha webiga Niilka gaar ahaan shacabka Suudaan. muranku waxa uu dubdhaxaad u ahaa qorshaha lagu buuxinayo biyo xireenka iyadoo Masar iyo Suudaan ayaa waxa ay ka baqayaan in mashruuca Itoobiya u suuro gelin doono in ay maamusho biyaha webiga Niilka. marka la dhameystiro biyo xireenka Itoobiya ay dhisayso waxa uu noqon doonaa barta ugu weyn Afrika ee laga dhaliyo quwadda korontada ee biyaha. 10 sano la soo dhaafay ayuu soo jiitamayay khilaafkan biyo xireenka Itoobiya ay dhisaysay u dhaxeeya dowladaha Masaarida, Suudaan iyo Itoobiya. madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa saxiixay sharci u ogolaanaya in uu xilka sii hayo tan iyo sanadka 2036. madaxweyne Putin ayaana wadankaasi ka arriminaya tan iyo sanadkii 2000 waxaana mucaaradka dhaliilo u adeegsadaa suunta neerfaha dishay ee nuclear-ka. wakaaladda wararka ee rasmiga ah ee dowladda Ruushka ee taas ayaa ku warantay in madaxweyne Vladimir Putin uu saxiixay qaanuun u ogolaanaya in uu xilka sii hayo 2 muddo xileed oo kale oo dheeraad ah. arrintan ayaa waxa ay madaxweynaha u ogolaanaysaa in uu xilka madaxweynimo ee dalkaasi uu sii hayo ilaa laga gaarayo sanadka 2036. qaanuunkan ayaa bishii la soo dhaafay waxa meel mariyay baarlamaanka Jamhuuriyadda Russia iyadoo qaanuunku uu salka ku hayo isbedel lagu sameeyay dastuurka kuwaasoo afti loo qaaday sanadkii la soo dhaafay. Putin oo haatan 68 jir ah ayaa markii ugu horeysay waxa uu xilka madaxtinimo ee dalkaasi qabtay sanadkii 2000. maalmihii uu dhamaanayay dagaalkii qabooba ee u dhaxeeyay Shuuciyadda iyo Galbeedka ayaa ahaa maalmihii uu soo caanbaxay Vladimir Putin. kacaankii 1989 ayaa la wareegay isaga markii lagu shaabadiyay in uu yahay wakiilka Jarmalka. arrintaasi ayaa ku riday meel cidlo ah balse waxa uu ka dhaxlay 2 aragti oo waarta. cabsi laga qabo kacdoon caan ah kadib markii la arkay mudaharaadyo dadweyne oo sababay burburkii darbigii Berlin iyo daahii birta ahaa iyo nacaybkii ku yimid awoodii ka soo baxday Moscow kadib burburkii Midowgii Soviyeeti. kadib markii uu ku soo laabtay magaalada Leningrad ee uu ka soo jeedo waxa uu durba gacan yare u noqday duqa magaalada. dhanka bariga Jarmalka Putin waxa uu qayb ka ahaa shabakada shakhsiyaad lagu yaabo in ay waayaan kaalimadoodii hore laakiin waxa si wanaagsan loogu maleeyay in ay shakhsi ahaan iyo siyaasad ahaanba ku barwaaqeeyeen Ruushka. madaxweyne Putin waxa uu markii dambe u wareegay magaalada Moscow halkaas oo uu shaqo ka helay xukuumaddii markaasi maamuleysay wadanka Ruushka. markaasi iyada ah waxaa dalkaasi xukumayay madaxweynihii cusbaa ee Boris Yeltsin. ganacsato sida Boris Berezovsky ayaa taageerayaal muhiim ah u noqday madaxweyne Yeltsin waxayna noqdeen kuwa saameynta xooggan ku leh aragtida dadweynaha waqtigii ay doorashada madaxtinimo lagu guda jiray. markii la gaaray 1999 madaxweyne Yeltsin waxa uu ra'iisul wasaare u magacaabay Vladimir Putin. dhaqanka madaxweyne Yeltsin ee siyaasadda ayaa isbedel ku yimid waxa uuna ku dhawaaqay in uu si lama filaan ah shaqada isaga casilay 31 December ee 1999. Putin oo ay taageersan yihiin Berezovsky iyo xubno kale oo muhiim ah ayaa si buuxda isugu maleeyay in uu noqdo kusimaha madaxweynaha
kahor inta uusan guushii rasmiga ahayd ee doorashadii bishii Maarso ee sanadkii 2000 uusan gelin. dadkii taageersanaa markaasi iyada ah waxay u arkayeen mid ka talin doona danahooda, balse 3 bilood gudahood madaxweyne Putin waxa uu kula wareegay awoodii warbaahinta. warbaahinno badan oo uu ka mid yahay telefishinka dawladda ee NTV ayaana albaabada loo laabay. la wareegidda xukunka warbaahinta waxay madaxweynaha cusub ee Vladimir Putin u lahayd faa'iidooyinka laba geesoodka ah in meesha laga saaro dhaleeceeyaasha awoodda leh, saameynta ay leeyihiin iyo qaabaynta sheekada. laga bilaabo dagaalka Chechnya ilaa weerarkii argagixisada ee Moscow. waxay sidoo kale kor u qaaday qiimeynta madaxweynenimada. waxa ay saadaalisay muuqaal awood badan oo ku saabsan Ruushka cusub iyo hogaamiyaasha, waxayna gacanta ka geysatay qeexidda cadaawadayaasha cusub ee dawladda. xilligaas wixii ka dambeeyay dadka degan gobolka Ruushka waxay kaliya daawanayeen waxa Putin uu doonayo in uu ku maamulo wadanka Ruushka. ku dhawaad 3,000 oo warbaahin oo ku yaala gudaha wadanka Ruushka waxay ka fogaadeen wararka gebi ahaanba, iyo haddii warbixin kasta oo siyaasadeed dhacdo lama baahiyo ilaa dawladda ay si buuxda u sharciyeyso. Vladimir Vladimirovich Putin waxa uu si tartiib ah ula wareegay 83 gobol ee wadanka Ruushka, isagoo u magacaabay siyaasiyiin amni ah in ay goboladaasi ka noqdaan gudoomiyaal. waxa uu meesha ka saaray doorashadii gobolada ee barasaabyada sanadkii 2004. waxa uuna la yimid liiska ay ku qoran yihiin 3 musharax oo baarlamaanka gobolka ah si ay u doortaan gudoomiye ku-xigeenno. inkastoo dadka dhaleeceeya madaxweyne Putin ay ku eedeeyeen in uu meesha ka saarayo dimuqraadiyadda, haddana istiraatiijiyadiisu waxay ka shaqeysay gobolada qaar sida gobolka Chechnya. doorashadii ka dhici jirtay gobolada waxyar kadib bay soo noqotay sanadkii 2012 kadib mudaharaadyo dimuqraadiyadda lagu dalbanayay, laakiin bishii Abriil ee sanadkii 2013 kontaroolka tooska ah ee Vladimir Putin ayaa dib loo soo celiyay iyada oo la soo saarayo sharciyo xadidan oo cusub. mudaharaadyo tiro badan oo isdaba joog ah ayaa ka dhacay magaalada Moscow ee xarunta wadanka Ruushka iyo meelo kale oo ka tirsan Ruushka laga soo bilaabo sanadkii 2011 ilaa sanadkii 2013, kuwaasoo lagu dalbanayay doorashooyin nadiif ah iyo in dib u habayn dimuqraadiyadeed lagu sameeyo siyaasadda wadanka Ruushka. kuwaani waxay ahaayeen mudaharaadyadii ugu ballaarnaa ee Ruushka laga sameeyo tan iyo sanadkii 1990. waxaa sidoo kale jiray gugii Carabta iyo kacdoonno midaysan oo laga sameeyay wadamada dariska la ah, taasoo dib u soo celisay xasuustii Putin ee 1989. Vladimir Putin waxa uu dibadbaxayaashaasi u arkayay kuwo ay dabada ka riixayaan dawladaha reer galbeedka si loo fashiliyo xukunka Putin. qabashadii Vladimir Putin uu kula wareegay gobolka Crimea ee dalka Ukraine waxa ay Putin u ahayd guul siyaasadeed, waxayna dharbaaxa ku noqotay dalalkii reer galbeedka ee u miciyalisanayay siyaasadda Ruushka. Ruushka waxa uu muujiyay in uu la wareegi karo qaybo ka mid ah dalalka dariska la ah xilli dunida ay indhaha ka daawanaysay ayna ku guul daraysatay in ay wax ka qabato. Vladimir Putin waxa uu maanta haystaa awood ku filan oo uu dalalka reer galbeedka iyo gaashaanbuurta NATO uga adkaan karo. Crimea waxay ahayd duulaankii ugu weynaa ee Ruushku qaado waayahan, balse ma aysan noqonin mid lagu takooro. tan iyo markii Vladimir Putin uu xilka qabtay siyaasadda arrimaha dibadda ee Ruushka waxa iska bedelay wax badan. waxa uuna ku sameeyay salbalaarsiga goboladii midowgii Soviyeeti gacansaarka la lahaa sida wadanka Ruushka, Congo iyo meelo kale sida Suudaan iyo dalal kale oo Afrika ka tirsan. Vladimir Putin waxa uu xaqiiqsaday in uu gacanta ku dhigay dal udub dhexaad u ah bariga dhexe, halka sidoo kalena fursad u helay in uu tijaabiyo xeeladda military ee wadanka Ruushka. ma jirto cid saadaalin karta mustaqbalka dunida, balse dadka daraasiya dalkaasi waxay aaminsan yihiin in Putin uu dejin karo qorshe siyaasadeed oo uu kaga adkaan karo galbeedka. marka laga soo tago wadanka Suuriya ee bariga dhexe halbowlaha u ah, Ruushka ayaa saldhigyo kale ku leh wadanka Liibiya, Congo iyo dalal kale, halka uu dhawaan saldhig ka furtay wadanka Suudaan. waa tahay daawadayaal, weli waxaa daawanaysaan barnaamijka dhacdooyinka caalamka. iminkana wadanka Turkiga, shirkadda agabka difaaca ee dalka Turkiga loo yaqaan Bayraktar ayaa iminka diyaarinaysa qorshe kale oo cusub oo ay ku soo saarayso dayuuradaha jiilka 5 ee guuxooda ka dheereeya ee aan cidina wadin.
shirkadda Bayraktar ee farsamaysa daroonta Turkiga ee loo yaqaan Bayraktar TB2 aan cidina wadin ayaa shaaca ka qaaday in ay tiigsanayso tiknoolajiyad cusub taasoo ah in ay soo saarto dayuuradaha jiilka shanaad ee aan cidina wadin taasoo haddii ay ku guuleysato ay kaalimaha koobaad kaga geli doonto dunida oo ay noqon doonto markii ugu horeysay ee dayuurada jiilka shanaad ee bilaa duuliye la soo saaro. gudoomiyaha shirkaddan Bayraktar oo la hadlay telefishinka laga leeyahay Azerbaijan ayaa si weyn u faahfaahiyay doorka uu daroonta Turkigu ku lahaa dagaalkii gobolka Nagorno-Karabakh ee xukuumadda Baku ku soo cushatay 30 sanadood kadib gobolkaasi oo kaga maqnaa Baku gacanta Armenia. waxa uu sheegay in maanta gaadiidka iswada aanu kaliya ku ekaan doonin daroonta balse sidoo kale ay sameynayaan dayuuradaha guuxooda ka dheereeya ee loo yaqaan dayuuradaha jiilka shanaad taangiyo doonyo iyo gaadiid dagaal ee dhanka bariga ka dagaalama kuwaasoo ah bilaa duuliye ama bilaa darawal. Turkiga ayaa sidoo kale dhisaya dayuurada loo yaqaan Bayraktar TB3 taasoo loogu talagalay in ay ka duusho maraakiibta dayuuradaha xambaara waxaana loogu talagalay in loo adeegsado sahanka dhanka badaha ah. tan iyo wixii ka dambeeyay afgambigii fashilmay ee wadanka Turkiga sanadkii 2016 Turkiga ayaa ku tallaabsaday tiknoolajiyada dhanka militariga waxaana ciidamadiisa u tallaabay xuduudda kuwaas oo maanta saldhigyo ku leh wadamada Suuriya, Liibiya iyo Soomaaliya. markab ay leeyihiin sirdoonka Iran ayaa waxaa lagu gubay badda cas xilli uu ka soo sharaacday wadankaasi Yemen. markabkan ayaa waxaa loo aaneynayaa in ay Israa'iil ka dambeysay gubidiisa taas oo ay ku argoosanaysay markab la sheegay in Israa'iil laga gubay toddobaadkii hore. markabkan sirdoonka Iran ay lahaayeen ayaa waxaa la sheegay in ay la kacday miino badeed waxaana soo gaaray khasaare aan weli la shaacin. telefishinka Al-Hadas ayaa baahiyay in Israa'iil ka dambeysay howlgalkaasi oo uu muuqda mid argoosi ah kadib markii Iran lagu eedeeyay qarax lala beegsaday 2 markab oo Israa'iil ay lahayd oo ah kuwa shidaalka qaada. sarkaal Mareykan ah oo magaciisa la qariyay ayaa u sheegay wargeyska New York Times in Israa'iil xalay ay ku soo wargeliyeen in ay qarxiyeen markabka sirdoonka Iran ay lahaayeen ee ku sugnaa gacanka badda cas. markabka la qarxiyay ayaa waxa uu dhowr sano ku sugnaa badda cas halkaasi oo uu sheegay in uu soo galbin jiray maraakiibta ganacsiga Iran ee ka gudba gacanka biyoodka badda cas. amniga maraakiibta ganacsi ee maragacanka badda cas ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay qalqal ku jiray kadib markii 2 markab oo ay leedahay Israa'iil lagu qarxiyay halkaasi waxaana muuqata in Israa'iil ay uga argudanayso markabkeedii hore loo qarxiyay. dagaal ay dad badan ku dhinteen qaar kalena ay ku dhaawacmeen oo u dhaxeeya ciidamada New Booliska iyo kuwa cafarta ayaa ka dhacay bariga gobolka City. wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in 3 qof ay ku dhinteen halka 5 kale oo dhinacadii dagaalameen ay ku dhaawacmeen. dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa deegaano ku yaala gobolka galbeed ee City waxa uu ku dhex maray ciidamada gaarka ah ee dawlad deegaanka Soomaalida iyo maleeshiyaadka ka tirsan cafarta. sida ay sheegayaan wararka laga helayo dagaalkaasi ayaa waxa ay yimid kadib markii jabhadda ka tirsan maleeshiyaadka cafarta ay weerar ku qaadeen deegaano ku yaala gobolka galbeedka City halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dawladda deegaanka Soomaali galbeed. wararka ayaa waxa intaasi ku darayaan in ilaa 3 ruux ay ku geeriyoodeen halka 5 kalena ay ku dhaawacmeen kuwaas oo dhammaantood dhinacadii dagaalamayay. 3 maalin ka hor ayaa sidan oo kale waxa ay deegaanka ku yaala gobolka galbeed ee City ay ku dagaalameen ciidamada dawladda Soomaali galbeed oo garab siinaya dad shacab ah iyo maleeshiyaadka cafarta. dagaalkan ayaa waxa uu salka ku hayaa deegaano dawladda Soomaali galbeed ay leedahay oo horey TPLF ay u raacisay deegaanka cafarta. madaxweynaha dawlad deegaanka Soomaali galbeed Mustafa Cagjar ayaana dhawaan guddiga doorashooyinka Itoobiya ka diiday in deegaanadaasi loo diiwaan geliyo cafarta. boqortooyada saliidda cabta ee Sacuudi Carabiya ayaa beenisay in ay ku lug lahayd isku dayga afgambi ee dhawaan ka dhacay wadanka Urdun. toddobaadkan horaantiisa ayaana waxaa xabsi guri la geliyay boqor Hamza oo ah walaalka boqorka wadanka Urdun. wasiirka arrimaha dibadda Sacuudi Carabiya ayaana safar degdeg ah ku tagay wadankaasi si uu u garab istaago uu ugu muujiyo in Sacuudi Carabiya aysan ku lug lahayn. dhaxal sugihii hore ee boqortooyada wadanka Urdun Amiir Hamza ayaa xabsi guri la geliyay waxaana lagu eedeeyay isku day afgambi oo uu doonay inuu ku afgambiyo boqortooyada. arrintan ayaa timid kadib markii Hamza uu ka qayb galay kulan ay lahaayeen mid ka mid ah beelaha dega wadankaasi Urdun kaasi oo si cad loogu cambaareeyay dawladda boqor Cabdalla.
Amiir Xamse ayaana kadib soo saaray laba muuqaal oo warbaahinta siiyay isaga oo dowladda dalkiisa ku eedeeyay musuqmaasuq iyo waxqabad la'aan baahsan. waxa uu warbixinadaasi ku sheegay in dadka ay ka baqayaan in ay arrintan ka hadlaan iyaga oo ka cabsanaya in laamaha ammaanku ay waxyeeleeyaan. tan iyo wixii ka dambeeyay muuqaalada warbaahinta la wadaagay waxaa la dejiyay xiisadda, balse waxaa soo shaacbaxaya marba marka ka dambeysa warar sheegaya in Sacuudi Carabiya ay ku lug lahayd afgambiga fashilmay ee Urdun. wasiirka arrimaha dibadda boqortooyada Saliidda Cabdi Amiir Faysal bin Farxaan ayaana safar degdeg ku tagay boqortooyada Urdun. waxa uu muujiyay in Sacuudi Carabiya ay si buuxda u garab taagan tahay dowladda Boqor Cabdalla. waxaa sidoo kale saraakiisha boqortooyada Saliidda Cabdi ee Sacuudi Carabiya ay gaashaanka u daruureen in wararka sheegaya in Sacuudi Carabiya ay ku lug leedahay afgambigaasi ay yihiin waxba kama jiraan. ka sokow shakiga laga qabo boqortooyada Sacuudiga waxaa jira shaki kale oo laga qabo Israa'iil, maadaama boqortooyada Urdun ay dhawaan u diiday hawadeeda dayuurad uu la socday ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, dayuuradaasi oo ku sii jeeday Imaaraadka Carabta. arrintan ayaa waxaa lagu eedeeyay saraakiil kale in ay xiriir la leeyihiin ugu yaraan dalal kale. mid ka mid ah dadka caanka ah ee la xiray ayaa waxaa lagu magacaabaa Bassam oo horey uga tirsanaa qoyska boqortooyada Urdun isla markaana iminka ah la taliyaha dhanka dhaqaalaha ee dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Mohammed bin Salman. Bassam ayaa haysta laba dhalasho oo kala ah Sacuudi Carabiya iyo Urdun. wargeyska Washington Post ayaana qoray in ergada Sacuudi Carabiya uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ay diideen in ay ka tagaan Bassam, balse saraakiisha Sacuudiga ayaa dhankooda warkaasi beeniyay. Bassam waxa uu leeyahay xiriir awood badan oo heer caalami ah, waxay aad isugu dhow yihiin dhaxal sugaha Sacuudiga iyo sidoo kale dhaxal sugaha Imaaraadka Mohammed bin Zayed. waatay daawadayaal gabagabadii barnaamijka dhacdooyinka caalamka ayaan isla soo gaarnay. qodobka ugu dambeeyana haddii aynu eegno wadanka Filibiin, wiil dhalinyaro ayaa u geeriyooday jimicsi 300 oo jeer ah oo ay ku qasbeen booliiska wadanka Filibiin. wiilkaasi ayaa geeriyooday maalin kadib isaga oo ay neeftu ku dhagan tahay sida ay sheegtay haweeneyda u dhaxda wiilkaasi. Master Darren Benedetto ayaa la sheegay in ay askartu joojiyeen isaga oo biyo iibsanayay meel ka mid ah gobolka Kafaite ee dalkaasi, waxaana la sheegay in uu sooxay markii hore maalintii xigtayna uu geeriyooday. gobolka Kafaite oo ku yaala jasiiradda ayaa hadda ku jira xayiraad adag si looga hortago xanuunka faafa ee COVID-19. Marlo Solero oo ka mid ah taliyaasha ciidamada ayaa sheegay in aysan jirin ciqaab jireed loo geystay dadka lagu helo in ay jebiyeen sharciyada bandowga ah, balse waxa uu intaasi ku daray in haddii lagu helo saraakiisha in ay sameeyeen ciqaabtaasi aan loo dulqaadan doonin. qof ka mid ah ehelada wiilka geeriyay ayaa baraha bulshada ku faafiyay in wiilkay ehelka ahaayeen. waxa uu sheegay in Master Benedetto iyo dadka kale ee lagu helay in ay jebiyeen bandowga loo sheegay in ay sameeyaan 100 jeer oo nooc ka mid ah jimicsiga. haddii ay ku guul dareystaan in ay sameeyaan isla waqtigaasi waa in ay ku celiyaan ciqaabta boolisku amreen, ayaa uu yiri qofka ay ehelka yihiin ninka dhintay. shakhsiyaadka lagu eedeeyay jebinta sharciga bandowga waxa ay dhameeyeen 300 oo jeer oo jimicsi ah, marna ay fariisanayeen marna ay istaagayeen. Master Benedetto waxa uu guriga tagay subaxdii Jimcaha isaga oo xanuun dareemaya, ayaa uu yiri walaalkii. marwada Benedetto ayaa u sheegtay warbaahinta maxalliga ee wadankaasi in uu dareemayo dhibaato xoogan oo ka soo wajahday jimicsigii boolisku ku qasbeen kadib markii uu jebiyay sharciyada COVID-19 lagu xakameeyo. maalintii xigtay ayuu dareemay xanuun saa'id ah, neefta ayaana ku istaagtay sida ay sheegtay haweeneyda uu qabay, waxayna dariska ka dalbatay in ay caawiyaan, balse markii dambe waa uu geeriyooday. duqa magaalada oo lagu magacaabo Onifera ayaa sheegay in uu amar ku bixiyay in taliyaasha booliska uu arrintaani baaritaan ku sameeyo si loo xaqiijiyo falkan la sheegay in ay ciidamadu geysteen. Master Fera waxa uu intaasi ku daray in uu la xiriiray qoyska Benedetto. hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaana dhawaan ka digay xadgudubyada booliiska Filibiin ee dadka u geystaan kuwaasoo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. hogaamiyaha wadankaasi Filibiin oo khudbad jeediyay ayaa isna muwaadiniinta dalkaasi uga digay in ay jebiyaan sharciyada xayiraadda xanuunka COVID-19 ee dalkaasi lagu soo rogay, taasoo muujinaysa in ay boolisku tallaabo qaadi karaan haddii aan loo hoggaansamin amarada dowladda.
qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay barnaamijkii dhacdooyinka caalamka. barnaamijkana waxaa idin la socodsiin anigoo Cali Xildoon, dhanka farsamada iyo kaamiradana waxaa iga hagayay wariye Baasha Cumar Ismaaciil. ciddii barnaamijkeena uu sheegana waxay dib uga daalaca karaan baraha bulshada aynu ku leenahay sida Facebook, Twitter, Instagram iyo website-keena kalsontv.com. nooli kulante.